waxa halkan ila taagan maareeyaha cusub ee hay'adda wadooyinka Soomaaliland oo maalinimada shalay u magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Yuusuf Maxamed oo reyn ku soo dhawow telefishanka caalamiga heysta. Telefishanka caalamiga salaad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa ama uga mahadcelinayaa xilka cusub ee heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ii magacaabay. Insha Allahu waxaan leeyahay madaxweynaha waa ku mahadsan tahay, anigu shaqada noo imaatay waa ka soo bixi doonaa. Dhammaan bulshada weynta reer Soomaaliland iyo guud ahaan reer Sanaag iyo gaar ahaan reer degmo Ceergaabo iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland meel kasta oo iska joogana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo intii soo hambalyeysa inta hambalyeyn doonta dhammaantiina waxaan leeyahay wada shaqeyn wanaagsan, caafimaad iyo bulsho shubroogana diinta jeenaya. Axmed, saad ka waraysa xilkani waa xil ballaadhan, runtii meelo muhiimana khuseeyo oo wadooyinkii ahoo ay Soomaaliland aad ugu baahan tahay, maxaad ka rajaynaysaa? Waxaan ka rajaynayaa insha Allah shaqada waa la soo hayay, in badan baa la soo waday ilaa madaxweyne hore oo inoo bilaabay Siinaayo iyo madaxweynaha hadda maareeyaal badan bay isu kala bedelay. Insha Allah meesha ay joogto hadda inaan ka sii qaadi doono meel kasta oo ku habboon ama lagama maarmaan ah dowlo wado aan insha Allahu aanu si gaar ah u calaamsadan waxaan ka qaban doono haddii la yiraahdo. Fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa? Fariintaada ugu dambeysa waxay noqonaysaa dhammaan shaqaalaha iyo madaxda heer qaran aan isu tagi doono iyo dhammaan shaqaalaha halka kaga tegaya dhammaan ummadda reer Soomaaliland wada shaqeyn wanaagsan. Ilaahay caafimaad iyo basho shubrwaaqo ha inagu kulmiyo. Asalaamu calaykum. Aad baa umahadsantahay.